warsaxaafadeed uu soo saaray suldaan maxamed suldaan xirsekani kagana hadlayey xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka somalilan wakhtigan ka taagan ayaa u dhignaa sidani war-saxaafadeed anigoo ah suldaan maxamed suldaan xirsekani waxaan maanta u soo saaray war-saxaafadeedkan inaan kaga hadlo dhowr qodob oo aan u arkay in aan laga aamusi karin isla markaasina u baahan in talo iyo tilmaan laga bixiyo marka u horraysa waxaan bulshada reer somalilan ugu baaqaya in ay ka midoobaan khilaafka siyaasadeed ee saamaynta ku yeeshay wadajirkooda iyo midnimadoodii islamarkaasina laga fogaado wax kasta oo nabadgeliya darro iyo colaad horseedi kara arrinta labaad ee aan ka hadlayo waa heshiiska badda ee ay wadagaleen etoobiya iyo somalilan kaasi oo sababay hadalhayn iyo buuq badan haddaba waxa aan su'aala weydiinayaa madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaaynu ognahay itoobiya bad ma lex ciidan badeedna way leedahay madaxweyne waxa aan maqlay in heshiiska aad la gashay dowladda itoobiya uu soconayo konton sano haddii ay sidaasi run tahay madaxweyne konton sano way yar tahay inkasta oo aanay joogi doonin ragga maanta talinaya waxa hadhayaa waa waxa aynu maanta qorno uun markaa mudane madaxweyne marka muddadaa kontonkon sanno ahi dhammaato miyey itoobiya kala diraysaa ciidamadeeda badda mise waddan kale ayay u guurayaan mise waxaa dhalanaysa bad cusub oo ay etoobiya wax ku leedahay waxaaan si buuxdo u taageersanahay jiritaanka iyo qarannimada somaalilan balse taa macnaheedu maaha aniga oo soomaali ka ordaya inaan xabashi u galo inta aan sharciga ka aqaanno ma jiro madaxweyne khariiradda beddeli karaa maadaama oo aynu soomaalidii kala kala tagnay baddan somalilan waxa saami ku leh reer khaatumo la'aantoodna ah ma hirgelayso mana soconayso wax arrin ahi mudane madaxweyne waxa aad tahay madaxweynihii shanaad ee somalilan waxaana kaa horreeyey afar madaxweyne oo kale etoobiya madaxweyne keliya lamay soo hadal qaadin bad iyo wax la mid ah toona laakiinse su'aashu waxa ay tahay adiga maxaa kuu gaar ah madaxweyne madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo inta ka ag hadlaysa waxa aan leeyahay candhuuftiinna dibuliqa labadiinna dowladoodba haddii aad tihiin itoobiya iyo soomaaliyaba waannu iskaga kiin filannahay waanaannu iska kiin celinaynaa haddii aadna soo hunguraysaan itoobiya miyay diyaar u tahay inay dowlad deegaanka soomaalida ee itoobiya ay ka dhigayso dal madax bannaan oo ay ku beddelato bad waa su'aal kale iyaduna oo uu suldaanku weydiiyey madaxweyne biixi ummadda soomaaliyeed waxa aan leeyahay gaar ahaanna ummadda somalilan markii la jeexayey xuduud beeneedka abwaan soomaaliyeed oo garan waayey wixii loola jeeday ayaa yidhi qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa allaha u naxariistee ereyo ka mid ah maanse uu lahaa abwaan gaariye oo ah anigana ha dhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay weliba hawli iga gaadhay hagar laawe ii geli buugah taariikhda aan wax xilmaamin allaa mahadleh warsaxaafadeedkan waxaa soo saaray suldaan maxamed suldaan xirsikani waxaana warqaddan ku saxeexnaa shaambadiisa oo ay ku qoran tahay suldaanka guud ee beelaha habaryoonisla jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmid soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqodlannagalas